wasiirka caafimaadka dr jaamac ilmu xukiya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimo goboleedka hay'adda qaramada midoobay ee unicef doran mulanga kulankaasi waxa uu joogay wakiilka unicef ee jamhuuriyadda jabuuti janaabu mahande iyo dr axmed roble oo ah xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka wasiirka caafimaadka iyo agaasimo goboleedka unicef waxay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeya jabuuti iyo hay'addaasi oo ah saaxiibo iskugu dhow dhinaca waaxda caafimaadka jabuuti oo taageero siiya caafimaadka hooyada iyo ilmaha wasiirka caafimaadka dr jaamac ilmu xukiye waxa uu ka warramay ahmiyadda ay siinayso wasaaraddu iyo xukuumadda oo idil caafimaadka hooyada iyo ilmaha waxaana uga warbixiyey agaasimo goboleedka unicef qorshayaasha loogu talagalay kobcinta caafimaadka hooyada iyo ilmaha sida dhismaha dhakhtar u gaara iyo qalabayntiisa dhakhtarkaasi oo haatan la yidhaa bufar agaasimo goboleedka unicef geesteeda waxay ka warantay in ay diyaar u tahay taageerada barnaamijka kobcinta caafimaadka hooyada iyo ilmaha ee jamhuuriyadda jabuuti